مدحوينها بوتسلاندك تعبدولي محمد علي قاس أيام أنت كل ملاية شيء مسؤولين تغصر رئيسا ما ملكا جوبا لان إسلام أركان كرمير كوتك يتكدوين مقالة كسمايو سيدا وربحين تاني ونوها يو وريها يغا مسعود وفتقي بلارنا إيه هو قامنا مدحوينها دولت قبلات كبوتلان دكتور عبدولي محمد علي قاس يسوق قاري مقالة كسمايو أيا تانية انت يكسوغناين مقالة كسمايو وحاي كل مقوني قوني اللقادنا يين مدح لما ملكا جوبا لان madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kulamo ballaaran maanta xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubaland iyo xubnaha golaha wasiirada iyadoo kulamadaasi looga hadlayay sidii ay labada maamul iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha ganacsiga siyaasada labada maamul iyo sidii waliba loo adkeyn lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyadoo sidoo kale kulamadan ay looga hadlayay higsiga sanada 2016 iyo waliba dhisidda ciidamada qaranka ee SNA kulanka ay maanta madaxtooyada labada maamul ku yeesheen kadib waxa madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ay kormeer ku tageen dekedda weyn ee magaalada Kismaayo wuxuuna halkaasii madaxweynuhu kula kulmay qaar ka wafdiga ayaa kormeerkaasi kadib dib ugu soo laabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada hadleen wasiirka dawladda madaxtooyada Jubaland Cabdiweli Cabdi Jaamac sirka warfaafinta Puntland ee booqashadan waxay mid xogaa isweydiinta وحنا هذا هو فرح سنة الشعب كذكاء دولتا إن أي نوع ما ذي وفد جاهل كنترلان إنه دان سوري هذه اللي مع شهر وقتها مدن وجدون وفود دي ترى بنير على كان نوع ما نسي سيجارة أنا بقول هذا نوع جبلان سالس وقتان جبلان أو يدي بشيء وحنا ورقنا إنه تان كنترلان و وقت بلند رسوم خوردی حد نبیاره این لقب تو ایاله ای صاحب دیشگان وزیر داد و هم خود در لعاب کلیه دوره ریمودو آنگاه انسلام انسانهای ارتو ویجری دو انتای نسکاو نبینا بسیده معمول که آه استیشنال بیلینگ که وحی ای نوره ریان و آن رو کنترلان این سو آنگاه کلیه نگران عریضانی waxa kala xaqiiqdi aad u fiican in labada madaxweyne waqti fiican soo helaan arrimaha siyaasadda dhaqaalaha security amniga ay ku raaleen hadda maaragta sidii taalo noogu sheegay wasiirka madaxtooyada ee Puntland waxa intaas ii dheer si wada jira in ay labada madaxweyne u sii hadleen dagaaladan maaragta joogtada ah ee hadda ka socda gobolada dhexe waan rajaynayno inay noqdaan kuwa maaragtay madaxweynaha Jubaland mudane Axmed Maxamed Islaam madaxweynayaashii kale iyo maamulkiintii kalena ay la qaateen waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid joogta ilaa ay ka soo saaraan ra'yi lagu mideysan yahay oo lagu haga 2016 qadiyan marka xaqiiqdii dadka reer Kismaayo gaar ahaan iyo guud ahaan reer Jubaland waxay u tahay fursad qaali ah oo soo martay in wafdi heerkaas oo hoggaaminaya madaxweynihii Puntland ay halkan yimaadaan golihooda wasiirada golahooda shacbiga iyo golahooda dhaqanka oo intaba shirar gaara magaalada gudaheeda kula leh gaargaar iyo si guudba ujeedadooda ay tahay sidii meesha hadda la joogo lasaga sii dhawaan lahaa oo dad umad midaysan raayigan waxaa kaloo ku soo biirayaa in ay arrimaha laga hadlayeen arrimo dan guud ahaan oo wadan soomaaliya aan jecelnahayna in sidaas oo kale booqashooyin isu dhaafsado maamulka koonfur galbeed waxaan aad iyo aad farxad weyn noo ah inaanu nimid magaalada Kismaayo oo ah caasimadda ku meel gaarka ee dowladda Jubaland sida la socotaan ba qodobka 49aad ee dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa inay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya inay isdhaafsadaan xiriir iyo iskaashi joogto ah sidoo kale qodobka 53aad ee dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay waxaa ku waajib ah madaxweynayaasha iyo madaxda sarsare ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waa inay si joogto ah ay xiriir iyo iskaashi iyo booqasho iyo wadahadal u sameeyaan si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed isla mar ahaantaasna loo xoojiyo amniga qaranka
iskaashiga xagga dhaqaalaha xagga nabadgelyada xagga waxbarashada iyo aqoonta la isdhaafo isku dhaamo sidoo kale qodobka 12-aad wuxuu leeyahay waxay geli karaan dawladda federaal dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka Soomaaliya heshiisyo waxay isdhaafsan karaan kulamo fara badan sida daraadeed annagoo taa ka duuleyna oo dastuurka xushmeynayna ayaa wafdi ballaaran oo madaxweynaha dawladda Puntland uu hoggaaminayo ayaa waxay ku yimaadeen Kismaayo 3 bisha oo shalay ahayd waxaan aad uga mahadcelinaynaa dawladda Jubbaland madaxweynaha iyo wasiirada iyo odayaasha oo dhan iyo dadweynaha reer Jubbaland sidii diiranayd oo nalagu soo dhaweeyay garoonka weyn ee degmada Kismaayo maanta waxaan soo booqanay meelo badan waxaan xusuusanaynaa waxyaalihii hor yaalay iyo sidii aan uga gudubnay waxay Jubbaland nagaga duwan tahay waxay haysataa asad ama raasamaal hore oo guryo dawladeed oo ay u baxsadeen annaguse meel ilaa qurac baan ku shiri jirnaa hadda iyagu waxay leeyihiin meel ay dayac tirtaan guryo badan iyo xafiisyo qurux badan bayna soo tuseen laakiin annagu waxaan ahayn bankabeeg waxaan se arkaynaa challenges amba waxyaalo badan oo carqalada ah oo waagaas annaga naga hor imanayay in iyagana maanta hor yaallaan sida dhismihii baarlamaanka oo qabaa'il iyo iscaylcaylsi badan u jiro taasoo hadda halkan koodi meel fiican u marayo waxaan isleenahay wax allaala wixii aad ku dhaantaan ama ha noqoto xulashada baarlamaanka ama ha noqoto dhismaha wasaaradaha ama ha noqoto ururinta dakhliga ama ha noqoto xoojinta amniga mid walba waxaan ku dhaanno haddii ilaahay ogolaado waa ka kaalmayn doonaa waxaan isleenahay xafiisyada cusub ama wasaaradaha cusub ee hadda ay samaysteen inaanu rabno inaan xagga geyno haddii ilaahay ogolaado si ay bal ay isu dul taagaan annagoo tusi doona haddii ilaahay ogolaado maalintan wax bilownay meeshaan taagnayn iyo maanta meeshaan marayno waxaan insha allahu ballan qaadaynaa inaana waxba ka hakran maadaama awalba bilowgoodii aanu hadda wax badan ka ahayn dadku dad ehela weeye soomaalidu waana isu baahan yihiin mar walba annaga wixii xaggayaga haddii ilaahay ogolaado waa diyaar waxaan ku kalsoonahay sanadkan sanadkiisa kale isbeddel weyn in lagu arki doono haddii ilaahay ogolaado sida wax u bilaabeen markaanu eegnay iyo meesha wax u marayaan intii yaray jireen intay guul gaareen waxa way aad baa loogu ammaani karaa amniga magaalada Kismaayo oo balaayo laga sheego waxaan qiraynaa intii aan saa kormeer ku soo maraynay sida la sheego inaan ahayn ay ka wanaagsan tahay amnigu waxaan arkaynaa dadweynihii oo shaqaysanaya oo wax badan qabsaday iyagoo aad mooddo inay ka soo doogeen musiibo aad Mas'uud Cabdullaahi Aalan TV-ga caalamiga ee Somali Channel magaalada Kismaayo